assalaamu calaykum. Fiidiyogani waxa uu bilow u yahay taxane muuqaal ah oo aanu ku jeclaysanay inaanu idinla wadaagno macluumaad iyo xogo muhiim ah oo aanu hadba ka soo dheeganay buug aan isleenahay waa muhiim, faa'iidana way u leeyihiin bulshada. Maanta buugga ama xogta ugu horreysa ee aanu jeclaysanay inaanu idinla wadaagna waxa uu ku saabsan yahay addoonsiga iyo su'aalo la xidhiidha oo aynu ka soo dheegan doono buugga Islaam and Slavery. waxaa jira isku dayo badan oo culimada ku takhasustay addoonsigu ay isugu dayeen inay u sameeyeen addoonsi waxa uu yahay qeexmo cad oo la isku waafaqsan yahay. Isku daygani waxa uu noqday mid aan ilaa iminka lagu guulaysan, sababtoo ah waxa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in addoonsiga sidii loogu dhaqmi jiray ay dadyooga adduunka ku nooli aad ugu kala duwanaayeen. Tanna waxay dhalisay marka koowaad bay adkaato in qeexmo kowsanaysa calaamadaha lagu garto addoonsi oo dhan la waayo. Qeexmooyinka faraha badan ee loo sameeyay addoonsiga waxaa ka mid ah in dadka qaarkii ku doodaan in aan loo baahnayn addoonsi horta la qeexba, oo ay cid kasta waa ay taqaanaa waxa uu addoonsi yahay. Marka qofku arkana isla markiiba waxa uu garan karaa in falka hortiisa ka dhacaya uu yahay addoonsi iyo in kale. Waxaa markiiba qofka maskaxdiisa ku soo dhacaysa marka addoonsiga lasoo hadalqaado dad madow ama muuqaal gooni ah leh oo silsiladaysan nolol rafaad ahna ku sugan. Haddaba ma dhabba in addoonsi la yaqaan waxa uu yahay oo aynu isla wada garanayno haddii aynu aragnana judhiiba garan karno. aynu uga jawaabno su'aasha, waxaynu maanta adeegsanaynaa macluumaad aynu kala soo bixi doono buugga uu qoray Professor Jonathan A. C. Brown ee la yidhaahdo Islam and Slavery. Jonathan, oo ah professor muslim ah oo jaamacadaha Mareykanka kamid ah wax ka dhiga, waxa uu buuggiisan aadka u muhiimka ah kaga faalloonaya waxyaabo badan oo la xidhiidha Islaamka iyo addoonsiga, oo ay ka mid tahay ta aynu maanta tibaaxi doono ee ah addoonsi oo dhan ma isku miisaan baa la saari karaa ama addoonsi oo dhan ma isku mid ayuu ahaa. si uu noogu bayaamiyo jawaabta su'aashan ayaa qoraagu waxa uu marka koowaad ba akhristaha buuggiisa akhrinaya ku marti qaadaya inuu la soo raaco aalad mala awaal ah waqtiga dib loogu safri karo, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo time machine. aaladan hadba waqti iyo meel ayaa ay nagu tuuraysaa oo ayna geynaysaa. meesha koowaad ee aaladana tagtay waa meel saxaro ah iyo guri weyn oo ay hor tuban yihiin dad u eeg inay shaqo hayaan. oday ayaa guriga hortiisa fadhiya, dadku waa dad wada duwaaq madow. odaygu sida loo joogo ayuu si cadho leh ula hadlayaa wiil dhalinyar ah oo u soo dhawaada si uu wax ugu sheego, kadibna wuxuu ku dhufanayaa dhangad yar oo uu gacanta ku haystay. iyo kabacdi wuxuu u yeedhayaa nin kale oo dadka shaqaynaya ka mid ah, wuxuuna u dhiibayaa lacag waxna wuu farayaa. marka aynu warsano ninkan dambe kabacdi wuxuu inoo sheegayaa inuu ka mid yahay qolada itaalka daran ee guriga ka midka ah, in badanna uu guriga ka shaqaynayay, laakiin sanad kabacdi uu ka tegayay guriga oo uu ganacsi uu isagu leeyahay ka samaysan doono lacag uu leeyahay oo uu urursaday. marka aynu wiilka kale weydiinana wuxuu inoo sheegayaa inaanu isagu nasiibka lahayn oo uu guriga ka shaqaynayo in la odooga ka dhimanayo. mar labada ee mashiinkii waqtiga dib u celinaya nala safraysaa, markan waxaayna dhex dhigaysaa hool weyn si aynu ula kulanno ra-iisul wasaaraha imbaraadoriyadda ugu quwadda weyn. markaa hoolka marka uu soo galo ra-iisul wasaaruhu isaga oo ay dhinacyada ka socdaan ilaaladiisu, waxaa laga dareemayaa dadkii hoolka ku sii jiray aamusnaan iyo ka haybadiisi. waxaanu maqlaynaa dad ku sheekaysanaya in ra-iisul wasaaruhu yahay nin aad u qani ah, marka xilkiisa laga yimaadana boqorku yahay sodogii. ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisuba waa caddaan leh timo blond ah, ama waxa ay leeyihiin muuqaalka lagu yaqaano dadka yurubiyaanka ah. mar saddexaad, aaladu marka ay nala safarto waxa ayna geynaysaa dhul qabow iyo nin dukaan ka shaqaynaya. ninka waxaa ka muuqata diif daal iyo darxumo ay sababtay shaqo badan oo uu qabto iyo saacado badan oo uu shaqeeyo. waxaynu isku waafaqaynaa inuunu samata bixinno oo uu inagayna raaco, laakiin intaynan dukaankii ka bixin ayaa mulkiilihii dukaanku arkayaa ninkii shaqaalihiisa ahaa oo sii baxaya, oo dabadeed waabu xidhayaaba. safar kale ka bacdi, aaladu waxayna geynaysaa meel waddo ah oo ay agaarkeeda ka shaqaynayaan niman badan oo madow ah oo silsilada ku xidhan. waxay nadiifinayaan waddada. meel sheeda ah waxaa taagan nin caddaan ah oo hubaysan oo nimanka ilaalinaya. haddii haddaba iminka aynu halkaa ku istaagno oo bal aynu isku dayno inaynu ka fikirno safarkii aynu soo marnay, afartii meelood ee aynu soo aragnay, tee ayaad adiga oo ah daawadaha fiidiyogan ku tilmaami lahayd addoonsi? bal ka yara fikir intaad fiidiyoga joojiso haddaad rabtid. ma nimankii ugu dambeeyey ee silsiladaha ku xidhnaa dubaaqa madoobaa ee lagu shaqaysanayay ee talow addooma ahaa, mise ninkii mulkiilaha meherada uu ka shaqeeyo u xidhnaa ee isagu addoon ahaa? dabcan malaha ra-iisul wasaarihii aynu soo aragnay ma noqon karo addoon, waayo dee waaba ra-iisul wasaare. haddaba leeliskan aynu isu dirnay kabacdi, qoraagu wuxuu inoo sheegayaa afartiinin safar, meelihii aynu tagnay, iyo dadkii aynu la kulanay cidda ay ahaayeen. meeshii saxaraha ahee kuwaad waxaa ahayd maka, qarniyadii dhexe. ninkii noo warameeyey ee lacagta loo dhiibay gurigana ka shaqaynayay wuxuu ahaa raqiiq ma'duun ah, oo macnaheedu yahay inuu ahaa addoon, hase ahaatee uu hayay mas-uuliyado ay ka mid tahay inuu sayidkiisa wakiil ugu ahaa ganacsigiisa. waxaana uu sayidkiisa kula jiray heshiis mukaatabo la yidhaa oo uu xorriyadiisa ku helayay sanadka bacdi. wiilka la dhangadaynayana wuxuu ahaa odayga inankiisa oo niyajab kala kulmay aabihii. xor umuu ahayn dhammaan noloshiisa, manuu awoodayn inuu iska iibiyo aabihii, oo waxaa qasab ku ahayd inuu aabihii sugo dhimashadiisa si uu xor ugu noqdo dhaxal uu ku kaaftoomo. ra-iisul wasaarihii aynu la kulannay wuxuu ahaa sakuuli maxamed, mid ka mid ah
سلو سرياشي او اوود بدنا ادولد عثمانيين تصمرا وحوها عدون اصل كيسو كسو تشيدو ودامادة بالكنكا اساقي الى عدود يسوحا اي كتير سنايين كوح ليلاتو دفشيرمي او يوغو عرور اهلقاسو ايو سيديلوكا تبديد الاسلاميي لغونا توباري سيدي دولد لو اغاسيمو اما حيلال ساري لوغو شقيو ماشا سدحاد وحا يهيد انجريس كقرنهي سيغالي توناد وشروع دا شقادو ديقيسي ان شقالها عادق اهوالا ويحورا هايين لكن هدنا ورهمنا هايين نكا ايو شقينيان وهدو شقاد كسو بيحوايو اي كردق ناسيدي او هانتيدا بوس كيسا وحاذي اما دعاي كنو مجيسيني حبسي ماشا سدحاد وحا يهيد اريزونا مرايكنكا سنة كنوحوها لابدا كوني افرتي نمانك مدوو اينو سلسلاتها كوارق نوحيا هايين حابيس lagu shaqeysanayay sida caadiga ah ee dhacda ninkii ilaalinayna wuxuu ahaa kaarkii xabsiga tusaalaha sare waxaa quraagu markaa ku cadeeyeen adoonsiga aad u kala doona sida loogu dhaqmi jiray adoomuhuna ku kala suunayeen xaalado aad u kala duwan oo qaarkood ay sulh ku noolahaayeen halka qaar kalena ay inaga oo 2012 nool inaga xornimo badnaayeen ama inaga awood badnaayeen waxa kale oo tusaalaha sare cadeeyay in adoonsi la garan karin marka la arko oo aanay sida u cadeyn hadii inaga laynu dhiibi lahaana aanu falalana adoonsi hayn ku tilmaami lahayn adoonsi iyo ka soo horjeedkeeda matalan ninkii dukaanka hayay iyo nimankii ugu dambeeyey ee maxaabiista ahaaba waxa aynu isla marka aynu aragno u garowsan lahayn inay yihiin addoommo walow aanay ahaynba halka ra'iisul wasaare Sukulu iska daa inaynu addoon ku tilmaano eh aynan uba haweysan lahayn inuu xitaa weligii mar uu noloshiisa ahaa addoon waxa ayna kala duwanaanshaha sida doonsiga loogu dhaqmi jiray tusaale u ah sidii falkan loogaga dhaqmi jiray dhulka islaamka lagu xukumo oo sidii aynu soo aragnay Sukuli Maxamed oo adoon u ahaa boqorku waxa uu ahaa ninka ugu awoodda badan uguna qanisan dowladda cusmaaniyiinta marka boqorka laga yimaado oo diinta islaamku walow aanay si toos ah u xarimin doonsiga se waxa ay aad u booreysay in la xoreeyo qofka adoonka ah ama ugu yaraan la wanaajiyay dhaqankiisa waxa uu buuggiisa oo kale quraagu tibaxaya sida culimadii ugu magacaweyneed qarniyadii hore qaar badan oo ka mid ahi u ahaayeen addoommo hore ama waalidkood ahaayeen addoommo waxa uu buuggiisa Jonathan ku soo hadal qaadayaa in heer ay gaadhay geyiga islaamka in qaar ka mid ah tabaqada addoommuhu ay laba wareegaan xukunkii dowladdii ugu awoodda badneyd waqtigeeda ee mamaaligta dowladda keliya addoommuhu awood badan ma aysan lahayn waxa kale oo sheegtay in sida dowladdii qasnawiyiintana ay xukunka hayeen halka tii cusmaaniyiintana ay xilal sare hayeen sidoo kale waxa uu qoraagu tibaaxayaa in khulafo badan oo soo maray dowladihii kala duwanaa islaamku ay hooyooyinkood ahaayeen addoommo tusaale ahaan inta badan khulafadii cabaasiyiinta dumarka dhalay waxay ahaayeen addoommo halka dowladdii cusmaaniyiinta intana sidaas la eeg ay khulafadii Soomaaliye hooyooyinkood addoomo ahaayeen qaarkood waliba ay gaareen dumarkaasi heer ay noqdaanba awoodaha dhabta ah ee dowladdii cusmaaniyiinta bug dhexisa waxaa kale oo qoraagu soo hadal qaadayaa in sida doonsiga lagu dhaqmi jiray kaliya aan lagu kala duwaneyn lagu kala duwanaa oo kale sida qof xor ahi adduunku noqon karay oo tusaale ahaan waqtigii Roomaanka waxaa dhici jirtay in aabuhu caruurtiisa gado oo iibiyo weydaarsadana lacag halka qarniyadii dhexe ninku awood u lahaa inuu xaaskiisa sidaas la eeg lacag weydaarsado oo iyaduna addoonu noqoto ruux kale kuse waxa uu sababta keli ah ee qof xor ahi adoon ku noqon karayay ka dhigay mid ku timid dagaal ama haddii si kale loo dhigo maxaabiista dagaalka laga soo qabqabto ayuunba adoomay isu beddel jiray in haddaba isku miisaan la saaro adoonsigii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay madowgii laga daadgureeyay afrika qarniyadii 16aad ilaa 19aad iyo Sukuli Maxamed ra'iisul wasaarehe cusmaaniyiinta waxay keenaysaa yaraysi la yaraysanayo dulmiga lagula kacay dadka madow oo adoonsi oo dhan isku inda laguma eegi karo waxaa la odhan karaa innagoo ka karaal qaadanaynan dhacdooyinkii aynu soo aragnay in adoonsiyada qaarkii ee jiray berigii hore ayba kaba wanaagsan yihiin xaaladaha ay dad xor ahi haatan ku nool yihiin waa gabagabadii fiidiyogeena maanta oo aanu jeclaysanayno inaanu idinla wadaagno macluumaadka aanu ka faa'iidnay buugga oo ah runtii buug aanu ku boorinayno inay akhriyaan muslimiinta oo dhani xogta ku dhigan daraaddeed iyo xaaladaha ummadda islaamku ay haatan ku sugan yihiin aawadeed haddii aad jeclaysataan inaanu fiidiyo kale ka sameyno buugga oo macluumaad kale oo ku qoran soo gudbino comment xagga hoose noogu soo sheega ama fiidiyoyada noocan ah guud ahaan haddii aad ka heshaan xagga hoose faallo kaga dhiibta waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh